may jireen waxa jirayay dad yacna ay ka go'an tahay walaalnimadu ay ka go'an tahay halganku ay ka go'an tahay wadan jacaylku yacna isku duubni ah isjecel aan shilin aan kakalata kakalataan eegin ayay ahayd laakiin nasiibkayaga maanta 2020-ka waa dee waa nasiib weeyaan kolka horta kow mowduuca koowaad waxa weeyaan isma dhex qaadayno ballan bay ahayd waxaan qaaday caawa waxaanu soo galay ahayd ballantii arrinkii Fuad Yuusuf Cali odayada ayaan jeclaa inaan soo qabto maanta ilaa shalay ilaa maanta ilaa haddada aan joogno telefoonadoodii marku uu dhaco waa laygu jarayaa hadda si fiican walaalayaal ii dhegaysta telefoonadii labada oday ee gandaha ah ee halkaa ku jira ee matala Fuad Yuusuf Cali waxa weeyaan ilaahayna wuu ogaa annaguna waan ogeyn iyaguna way ogaayeen waxaan rabnay oo ay ballan ahayd in wiilkaasi dhaqaniyan inkasta haddana ay siyaasi aynan meelba ay ka soo gelin haddana waxa weeyaan siyaasi ma soo gali karaan laakiin haddana sababta u soo galayaan waxa weeyaan ogaas Xasan Xirsi markii ay dan siyaasadeed ay madaxweynihii mujrimka ahaa ee Itoobiya markay dan ka gasho ee Ciisa xoolihiisa boqnaha la jaro ee Ciisa in badan la laayay ayuu odhan jiray intuu u tago ayuu odhanayay far ima saartid ana kuma saaro dhulkaygaan deganahay ha igu mashquulin iidda umadayda waagii u tagana waxay ahayd berigii ragga xarlaad la laayay ragga xarlaad markii ceelka lagu laayay ee xoolahoogii boqnaha la jaray ee la wado ooyay ayuu socday ogaaska ugu tago wuxuu yidhi iga joogsa dadka kolka laakiin siyaasad kumuu jirin bay ahayd eese markii ay arrinku uu la dhaqaajin waayaa la odhanaya aabo ogaas maxaa samaynaa asaga horkici jiray wuxuu odhanayay iga joogso macal madaxweyneheenna allah u naxariistee Xasan Guuleed wuu u tegi jiray dixahaasa la fadhiisanayay muxuu ahaa Jabuuti kolka saasay ahayd hawshu maanta dee markii arrinkii wiilkii walaalkay ahaa ee Fuad Yuusuf Cali arrinkiisii la dhaqaajin waayey meelba loo dhaqaajin waayey haddana la xakumay ayaan deenin warbal labada oday ha gasho mar horena way noo ballan qaadeen waxay yidhaahdeen waan galaynaa arrinkaas waan galaynaa ogaaskaana noo ballan qaaday uuna tagi doonaa arrinkaana madaxweynaha muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelow kala sheekaysan doonaa sidaasay ahayd imikana markuu xukunkii dhacay ayaan anaguna deenidi warbal waa sidee sidani sawkii odayaduna noo ballan qaadeen sawkii dhaqan bay sheekadu gala ay lahaayeen ayaa sheekadu saasay ahayd imikana walaalayaal anuun hadal nigu daalin odayadu waa kaas telefoonadii igama qabanayaa ilaahayna markhaati buu ka yahay dadka halkaa ee Ciise Weyne meel alle joogaana markhaati ka ahaadaan dadkii ay isku haybtahayeen labada odayna markhaati iyaguna ha ka ahaadaan sidaasaan ilaahay walaalayaan annagu ma aflagaadeynayno odayadeena ma aflagaadeynayno laakiin waxa weeye waxa nin sheegaya saas ay ugu jarayaan telefoonka awalba way iga qaban jireen taas waa halkaas talabaad ee kale aanu soo galay talabaad ee kale aanu soo galay walaalayaal war Itoobiya way sii kala socotaa Itoobiya waddankeed odhanayseen waxa weeyaan nimba saa doontaan u dhigo way sii kala socotaa maanta waxaan nilaahay
إثيوبيا دي أن أوجين الركن كهيد أفريقيا ما مدى أفريقيا هيد معها نولي بلو قديس وقال ليا نولي بوا كش وكلش كيسني هاي نولي بوا حويان دولة دجان كيس أما دجان كيس بكون نقضي نولي بوا إسكومات دجا وحنا نهين عنفر نولي بوا ضبك إسكومات دجا وحنا نهين عنفر عنفر أو دونا سين الله يراد اللي بأحد إثيوبيا حبشي دي بقى عنجرة وصو سمينا يسو waxay leeyihiin dabka gala soo dunjirkii anfarta iyo labaad jirkii anfarta ay hooyooyinka anfareed ku soo dhinteen walaalayaal maanta waxa qaba muxuu aha tigreeba qaba ambasaw libaax baatiin geesiyal baatiin horo gala sidii loo lahaaba lagu dhameeyay ma qana tafir meeshii ka raadin doonaan dumar koogi gabla bay qaadeen dalinyaradii sodon jirka ahayd ee lagu soo tabcayna waxa weeyaan nag waa la dhameeyay kolka waxaan leeyahay da anaguna waan ka digeynaa imika waan ka digeynaa waxaan u digeynaa dadkayga galbeedka city ee la dhameeyay ee saddex sano iyo dheeraad uu dagaal ku socday ee la soo dhibaateeyay ee calanka Itoobiya ku hoos ooyayay ee weliba duhur cad la yidhi dhulkiina ka kaca dhulkiina ka kaca la yidhi ee intii soo hadhana la barakiciyey haddana marka hal la barakiciyo waxa weeyaan dhulkii ay tageen haddana sideedii aan loogu hayn ee dulmanaha ee ku dulman dhulkiisi ee cid hoo iyo hiil iyo hoo la garab taagna ay jirin ee 800 oo qoys mulli ay qol kaliya haatay oo iskuulka muxuu ahaa ay ku jiraan 4 qof ee ku soo hadhay muxuu ahaa cundhufa walaalayaal war ha ugu baaqinayna dagaal gelisaan ha ugu baaqina hana isku dayina waa hadday dhaganigu yaalaan dhaga hadday nigu yaalaan ha ugu baaqina dalinyartii cundhufa way dhammaatay caddaytii daa hadalkeeda garbaciisa daa hadalkeeda waxaa soo hadha cundhufo dhowr qof ay joogto weliba dad waayeela u badan ilaa baa nigu dhaariya ma kuwaasaa la odhanayaa gala dagaalka waana dadka kaliya haata waxaa la isla gartay meel walba oo nala soo hadasha waxaa la isla gartay soomaali weyna ku dhaho jabuuti ku dheh meel walba ku dheh waxa weyan waa dadka kaliya haate soomaalinimo wuxuu sidaa ay u taagayaan farta soomaali baan nahay oo weliba ashahaadanayo lala dhacay rasaas wallaahi qof ka soomaali jecel niyad bay u jecelyihiin dadkan kale afka yyay ka jecel yihiin soomaalinimada dadka galbeedka city ee garba ciise caddayti iyo cundhufo waa dadka yidhi annagana nama yidhaahdo jarnaalka ugu weynaa Itoobiya allaa weyne waa dadkii ku yidhi annagana nama yidhaahdo warkaas haddiina na dilayahana na dilo soomaali baa nahay afar noqon mayno dadkii ku dhammaaday ayaa maanta afartii qof ee soo hadhay la yiri ayaa laga baaqayaa meel kaloo la leeyahay isku diyaariya war maxaad kolkoora qoriga noo siin weyday war maxaad kolkoora noo difaaci weyday war maxaad kolkii hore aad u dhiidhii weyday waa ninka hadda maxay ahayd jigjigay in ka sarreysa ka hadlayo waa ninka ka baaqayo kursigaagaad ilaashanaysaa ma dili kartid dadkaas ma kicin kartid wax soo hadhayba ma jirta afarta qof ee cundhufa joogta dili maysid anigu baaq baan halkaa ka jeedinayaa war wax walba dhaco
يانا وحاسي وحلا ميدا لا يقبلين دق شلق يانا لوسين دق لكن وحاني الشيغة يا وحدي اي نسو مرتو حدي توبي اي ندولان تاي واي دولة ديغان كونا اي سومالي نما اي نيوغو هيلين وايين اي نيوغو داوادين سومالي نما حدي اي نيوغو داوادين اي نيوغو هيلين وايين وحيو اي جيجيجا ايو لسا قربا عيسي لسا عدهي تاي اسكو جيران دور كيلو حدي نيوغو داوادين او اي ورباهين تا نيغا شيغ وايين او اي هايدي نيسو دير وايين oo ay dhaqdhaqaaq nii sameyn waayeen oo Itoobiyada inteeda kale ta loo soo bandhigi waayay oo xaq iyo xuquuqdiina ay naga maqan tahay oo ubadkiina ku maqan yahay waxa weeyaan arrinkaas waa arrin ballaaran laakiin waxa Ilaahay nii soo diray qoomiyada kale oo wixii intii leeka ay nihaystay ee anfar lahaa ee oromo lahaa ee xabashi lahaa ee jarnaal lahaa wixii oo dhan ba ilaahay uniga mashquuli alxamdulillaah dhahda waayo dad daacadaatiin reer galbeed city oo waxa weeyaan dadka ugu daacadsan baatiin dowlad deegaanka oo dhan shimbir malaayko ma maqli jirteen shimbir malaayko ilaahay nii soo diray waxa alla wixii sidaa niigu soo jeeday أي نيت الشنة يي إلى هاي نيجا مشغولية الحمد لله هذا الدعوة ينكت دعائسته دعائسته فرصة دا ما أنت أنا وهو يكون سجال بقول كوبي سجاشن كمان دافت ما أنت أنا والله بدو كون إيو كوي لا تنك مر والبا وحاوضن بيسا تيرادا ليا دا كيسي ما هردامن تيرادو tirada kisi la yiraahdo waa u dambaysa 1900 koob iyo 900 kibeed maantana 2011 maxaa u dambeeya labaduba waa tiro kisi waa chanis weeyaan waayo koob iyo 900 1900 koob iyo 900 marka ay nooga sheekeyaan odayadeena waaweyni marka nooga sheekeyaan hooyooyinku waxa dhacay إلا إمك جاذيه أررد إيه جبهة دينا اللي يري استفاعة عيدان كي محوها أي هو قامين أيين إنا حامد حامد لان قري عيدان كو هو قامين أي وحوايان أررد بالي يري دفاعة هل كيبا لقول لاي دير دبال لها دانا الدفاعة هل كيبا لقول لاي شنيلة الدفاعة اللي هل كيبا لقول لاي قري قسوغة هانا صداسو نقاوريك يتليان نقول نسي وكيل يابي اللي يري هادي عينان كي حامود بحوغ اللغو ميري حين يولا وحي ويل بجير اي حبدي قادي نبا آبيه لو تغا عرق اللو راعي دانير ويالي هدو ديبادا نو تير شي دولكو عرقو داقاي هدي دير اللغو تي دومار كي جنبدا سيدي هدو دخلو بوستون تي محا عالا لدونا ارلادان دبادا لو فايدي ايجي الفتين نبا كود عدا محلو محلو محل برج أنت يسوق على يان محوها وين يلاقوا أنتوا سوق على محل ويري والله والله وحلا يري وحق جبنايا جبنايا ومرك اللوالي وحق جبنايا جبنايا جريها النوايا عدوا وهن كجرنة جال يا الجرمضة آه خب كجمع وينيو قاشان هقادنا جيدي هن ربنا جال يا الجرمضة سلاس لوجو باقي وكالك دلنيرد كو دمادين بو حسين لحدل ولالكي بورل حسين دي ارر بايد وخي ماركتا اي كو دحد داو عيسين واكي اتزاب مركي لغي اي كبخد هل ييي هايين رغاس رغ سو جيسن باي هايين الله انه حريست رغي كلتا كولينايي ee sokorti wax walba u keenay walaalkay ku jiray waa kiyagana dir dhaba la basaase lagu dilay sidaas u dadkeenii aqliga oo saaxiib ay ku dhamaaday maantana 2011 ka hal qof ma ogolayn inuu iga dhinto hal qof
ولا هس بان لو قادين ولا قاي بان لو قادين ولا برامبور بان لو قادين وحويان احد ما جعلين وهلكا نغا دينتو لكن وحان لها هاي ريسيتيو وشمبر ملايكو شمبر ملايكو ويان وحيد دون هادعو واسكي يدادو ينا يقرر تاسو هالكا تكاليته وحويان ور بل اوغاسكو هجوغي وحويان قضب كلاباد صدحادي اوغاسكو بل هجوغي جندوهن هجوغاني ور وحويان قوم يديه ويكلا تشديني ور محا انغا ينو ملاا انغا dadkii way wada fadhiisteen way tashadeen maxaa naga nootala ma dadka intan la eeg ee city degan xagga loo jahaynaya halka baaqban ka jeedinaya waxaan leeyahay ogaaska iyo ganduhu alaabta qaataan haki ciyaan dadka halla soo saaro bal bal la halo qabta dadko dirdhab hal isku yimaado wada tashi rag aan tashin oo midii iyo alaab loo lisanayna waxa weeyaan waa gunnimo waa xoolanimo waa bahaynimo anagu ma nihin in adduunka waxa loo waxna noo soo saaray maaha in bas la iska kaya daawada maaha in aan isbeddel sameeyno weeyaan ina dad kala jaan qaadna weeyaan in isbeddelkan u dhagan nuglaana weeyaan in xaqay wuxu socdaana xaqay ka socdaana aragna weey maanta waxa jira isbeddel weyn ba jiree war ma sidaas aanu noogu iman wa maya maxaa noomala markaas in la tashado markii wax la fahmi waayo allah u naxariistay ogaas xasan xirsi baaq bu jeedinay ba qasa iyo laga soo jawaabay ogaaskeenu maanta afka ha furo hayraahdo shir nabadeed baan qabanaya gandahana ha u dhiibo iyaguna meel walba ha gaarsiyaan hana la isku yimaado uqaasha ha loo yeero wixii wax garada ee aqliga oo saaxiiba iyo dadkii hore madaxda ha loo yeero waxa weeyaan dhalinyarada aqliga oo saaxiiba wax baratay ha loo yeero rag iyo dumarba hooyooyinka inta aqliga oo saaxiibaha loo yeero hal isku yimaado sheekh iyo shariif ba hal isku kado hana la wada tashado war city xageen geyna miyaan rarnaa ma jabuutan geyna dulku ma ku raacaya wa may maya masayla cabal la geyni wa maya maxaa de noomala talo rag bay ka dhaxaysaa iyo ma aragtay maanta rag ba waxa weeyaan dhammaanteen ba tala maanta noo taal war maxaa mala ah anigu sidaasaan leeyahay hala tashado hala tashado hala tashado jiilasha soo socdana waxa weeyaan si ay u nabad u galaan si ay u nastaan si aan u jahayno oon jaha ugu yeelo siday wax noogu bartaan in aanagu aan weynaanaynaa waan iska dhammaanaynaay ubadka soo socda walaalahayow bilaaha ka dhigina waxa weeyaan bilaa nasaba ka dhigina gun ha ka yeelina ha ka yeelina wuxu dhulkiisii jooga gun ha ka yeelina qortaas hadayn go'ays anigu saasan ku baaqaya waxa weeyaan taafraadan galayo calankaad u jeedaan rag badan bay weydiyay kuwa NFD jooga oo warrama oo niman walaalahayo ogaadeena iyo kuwa DD-da joogaba kuwa dirdhaba jooga dad walba wayna weydiyeen luuqaynay nagu weydiyeen inta badan waxay yidhaahdeen war maxay tahay astaantani ma Soomaali baa la kala jaraya soo anagii inoo Soomaali wada ahayn waxaan u sheegaynaa dadka caawa in Soomaali la kala jiray laakiin Soomaali way astaamo badan tahay cid walba bal imika ciisa dhexdiisa wax weyn waxay leeyihiin sumado cid bila sumada ma jirto Itoobiya wan anaga ahayn
cid bilaa astaani ma jirto. Itoobiyada weyn calan weyn bay leedahay, dowlad deegaanku calan buu leeyahay, nimanka walaalahay ay ogaadeen, waxay leeyihiin astaan u gaara oo ay laafiyu ogaadeen ku qoran tahay, oo annaguna raalli kaga nahay, ilaahayna raalli kaga yahay, maadaama ay soo halgameen. Waxa weeyaan beeshan kaleyta ee ciise weyne iyaguna waxa weeyaan 500 oo sano ka hor markii axmed guray kadib ayay iyaguna ayay xeerar sameysteen wareerka ballaaran. Waxa weeyaan waa qoomiyadaas soo jireenka ahayd kolka iyaguna maanta waxaan dee isla garanay inaan dee astaan gaara inaan yeelanno. Nimanka walaalahay ay ogaadeen calanka dowlad deegaankuna wuu dhaxaynayaa. Nimanka walaalahay ay ogaadeen markay dir dhaba yimaadaan, dee waxa weeyaan kii ay iyagu ay siteen ee ogaadeen ku soo dhaweyn mayne, waxa weeyaan sidii soo horto kale aan anaguna kayaga ku soo dhaweynayna. Iyagana markii jigjiga lagu tagayo lase qoraxay iyo afdheer iyo iyaguna koogaha nagu soo dhaweeyaan, anaguna kayagu garabka noo surnaado. Waana sharaf weeyaan, waana lagugu shafrayaa. Kolka laakiin Soomaali la kala geynayay ma jirto, cid walba sidaa ha u ogaato. Kolka anagu maanta maasha Allah wiil walaalkay ah oo muushin degan Jarmal oo weliba waxa weeyaan waa khaylaankaasuu degan yahay, waa nin tukaanle ah, ayaa maalin dhaweytay bishii hore ayuu i weydiiyey calanka, wuxuu warbal noo soo diray calanka, waan u dirnay. Waa nin tukaanle maasha Allah oo business ah, waa businessman weeyaan. Maanta anoon war ka hayn oo aan warba ka hayn oo aan soo hoyday oo gurigayga iska jooga, unbay boosti ii soo garaacday, dhiiq waaba ka furay. Waxay ii dhiibtay gishankigaas, halyadaas ay ii dhiibtay, waan kala furay. Waxaa iga soo baxay walaalayaal, koobkaasaa iga soo baxay, koobka aad u jeedaan, dee shaahan iskaga cabayaaye, koobka aad u jeedaan waa wiilka walaalkay waxa soo sameeyey. Koobkaad u jeedaan walaalayaal, wiilka walaalkay ah ee muushin tukaanka kule kaasaa soo sameeyey. Wuxuu yidhi Soomaali Maxamed oo dhan ayaa iga dhammaysatay, kan kaleetana isagaas. Labadaasu maanta ii keenay koobka maasha Allah iyo leyse iyaan kartoonkii markaan kala fureen warni oo maxaa dalbatay. Maxaa dalbatay ahayd markaan kala furay, waxaa iga soo baxay koobkaasaa iga soo baxay, iyo waxaa iga soo baxay calankaasaan halkaa aan shudhay. Bil ka horna waan siinay. Markaa wuxuu yidhi kuulo badan daanugu kulama xidho, kuulo badanna waan ka samaynay, koobab waan ka samaynay. Soomaali Maxamed yaa saa u daldalaysa. Gabdho kale oo aan halkan magacooga ku xusayno walaalahayo oo reer Jabuuti ana si hoosaana ayay luuqan ugu soo galeen. Da waxaan idhi war calanka yaan hadalkii saddex dhigina waxay yidhaahdeen waan u baahannahay malaha kolleyda inay dirac ka samaynayaan, inay wax kale ka soo saarayaan, ma aqaano, ilaahay baa iga garanay. Laakiin iyaga iyaguna u baahday. Da waxaan idhi warda calanku maaha calan kaliya, hatoon anagu leenahay maaha, calanku waa calan ciise weeye. Calanku waa calan ciise. 12 xidigood ee ku yaala dee kamid weeya saddexda gees Jabuutiba kamid bay tahay. Saddexdaa geeseed arkaysaan waxa weeyaan waa Soomaaliya oo xagga Saylaca, waa labadaas xaggaas iyo afarta xaggana iyo 6 caloosha weeye. Calankeeni Jabuutina dee ilaahay baaba kaa nasiiyey oo wuu babadaa. Laakiin yacna saddex inaan saan la iskugu sheegan oo anigu geeskaaba kuma jira loo odhan darteed ayaa saddexda gees lagu sameeyey. Waxaa laga duulayaa qodobkii koowaad ee ahaa ciise waa ciise ninba caarama dheero. Intaad arkaysaan yare dhexda ku jirta ee muxuu ahaa saddex geeska ah, waxa weeyaan waa xeerkeennana way ku jirtaa, waa saddex xagal baa layaa. 12 aqalla waa kuwan. Marka tan kaleeta muxuu ahaa buluugan iyo leyse muxuu ahaa
عجار كنا عيسى كده عايز تبقى حتى حس بيا ده نجيب وتيجوا بس هسه ب قرنوا بلوغ وين قرنوا حوين وعجار ما شاء الله مركا ركبة كشقيي صدع سال الله سميي ما أنت سويل كواحد لها ولا الكيا ما دام قبوبها الجشين كلا يسكت درا جرملكا يعني هل يلا يسكت درا حدات كوب كيس صادرتي إلههم محاديس ودرتي قلل المحاديس ودرتي شكرا بان كلها واد ما هات سنتعي ولا الكي وانكو سلام يا كل واد داون يسا شكرا بان كلها شكرا جزيلا بان كلها أي قف كان قف كان كورن thank you أمولا سوا ما هات سنتعي وحويان إسقع هنو سنعي كل كا واد ما هات سنتعي ولا الكي حد الله بدأ بعد يسوا درتي أن أدي أد بان كاجم هاد علنينا وحويان عندنا دولان لقوا معه dadku waxa weeyaan astaan oo gaar ah waayo dadkeenu way daaleen dadkeenu way daaleen city way daashay city eelno ma qodno cidno ma maqno dadkeenuna way daaleen ubadka inta la eega city waxan ka baqay inay ay noqdaan bila tacliin inay noqdaan waayo wax lagama fikiro waxa la shimbirta yar shimbirtu كما أويدا جي بال كان محوها روبك كده أي مركا كما أويدا واحد كو أويدا كدي إدونا سنددا صو صعدا أي كسي هذا شا جيلشين صو صعدا وإنا إن اللودان سدي أبيشين حيرك نقول سمي وإنا ننقول عن وح كنا عقلي جاني مكن نقول جرو هدو مركو قبر جلا وسك قلا لا يا عيد بون نقنا يا واري ما يسده وحكاهرو كلها واحد لها هاي دليل هري هابين من نقانا يسوع لسمار دليل أيو ما أنت دليل نوما تالو وحويان وذا جربا ينو يلا ولا نما ينو تالو وذا جر يا ولا نما ينو تالو دليل وحوم ما سمعنا يسوع خارج بالوجود دليل دليل كلها دليل وحوم ما سمعنا يسوع وذا جر كاس وح كفي عن أنو ما هي kolka maanta tashinta guud ayaan u soo galay city ay 2019kii waad ku dhacday imtixaanka waad ku dhacday maanta waxaan leeyahay maanta waa fursad hadday ku soo martaa iska sii deyni hadday ku soo marta fursadaas iska sii deyni aan farta waxaan leeyahay war sidii aan faray iniga niiso noqonaya waxa weeyaan sidii aan basawda lagu ugu hay anagu waan naqaanaa dhimasho waan naqaanaa dagaal waan naqaanaa raganimo waan naqaanaa geesinimo waan naqaanaa waxa weeyaan wax walba waan naqaanaa laakiin adigu amhaaro markay ka cabsootay dagaalkii baa lagu yiri jagnaa baa tahay ambasa horogal waanad gashay anjeera iyaduna kugu siyaasadeynaysa kugu soo sameynaysa war ma anjeera u baahnayd dagaalkiina waad ku dhamaatay waxa la isoo sheegay wiilal yar oo afar maxay ahayd 30 jira waad aragtay walaalayaal afrika qofka 30 jirka waalidkiisu iska jooga laakiin qurbaha waxa weeyaan qofku markuu 18 jaaro under age ku waa iska ama uu ka guuraya ama uu dow kula joogaya waa hadba sidii la doono laakiin dalkeenu waa la garanaya Soomaali dhamaan Afrika oo dhan waa la garanaya qofku 30 jirka ilaa iyo las intu ka guursanay ama wax ka helay dow kala joogaya hooyadii aabihi kolka dhalinyaradii lagu soo tabcay ee sida ahayd waxa weeyaan nagba laga sii libaaxiyaatiin baa la yiri aan farti horow gala dagaalkii halkii hore isku shubeen axad kamuu bixin
أحد يعني فري أديك دي وحويان أداي سدلي صدون جر لباتن جر شني يتمن جر بالا شيغي أمبسا باتين بالي اللي بحياتي يا ديك بالذي بلكي الدفاع ووحي برقي دقال كي إلتريا سومالي دا لغو قرأ دقال كي إلتريا إيه ساس سومالي دا كرعدا ماشي لدونا يي دقال كي إلتريا إن فرد محايل لماريو داميرو داميرو انتو دو قصف تدا لو مري أيا لدونا يي إن صبح حاسي مينوين كا يو حاسي لوكا لغو آسو دنبا داميرا حاسي لماريو مركا كوا دا قرحدان الصبح صدا لو قلو oo sida loo sii socdo laga talaabo meeshan waa baadhima maxaa la sameeyay waxa la yiri iska aamusa Soomaalida ayaa maraysay intaas oo wiilal oo Soomaaliyeed ba ku dhamaaday intii soo noqotayna waxay noqdeen in waalan iyo in wareersan iyo in dhagala oo hubki dhiga ka qaada jigjiga qaarimi ka joogan dirdhabe qaar joogan wallahi qof iyo laba ka nool waana soo qaban doona mid waxa weeyaan rag saaxiibada ay waxa jiray oo ragii waa weynaa oo qaar ilaa hadda joogan haday niisha kayan wad ooyeesaan Soomaalida barigi waxa lagu siray Soomaaliba barigi waxa lagu siray meesha lagu tala galay in dameer dhagaha lagaga guro udungu gurka ama xarwalwaalka oo ay wareeraan ama basbaas dabada loo mariyo ay sida dameerku cabaaday sida u maro ayaa la yiri Soomaalida u daaya innigu halka ka galay waa meesha ugu miinada badnay gibi googiba sidii baa loo waayay markii damaan amxaaradii baa martay galinkii damba sagaalkii subaxnimana dabkii baa ayaa dhamaaday miinooyinka markay qarxeen way dhuko dhanba isku basbeele wiilal Soomaali baa hadhay waxa ku dhacay halka laga keenay fiiq baa laga keenay qorxay baa laga keenay waxa laga keenay goday waxa laga keenay ee hadda gaala waxa laga qaaday asbuli waxa laga qaaday erar waxa laga qaaday caydora wixii oo dhanba in waalan ba soo noqoto oilkooga cunay maanta da afar ba 2020 afar ba ku dhacday in heesta waxa loo qaaday toobi waxa ay Soomaali aashow aha ambasaw waxa ay Soomaali ba loo qaaday libaaxiyo ayaa tihiin kolka maanta iyagana barnaamij sidii loo sameeyo waa loo heesay waxa la yiri libaax baa tiin libaaxda waxa tiin baa la Ethiopia bila sharaf baad leedihiin dhulkiini baa lagu soo duulay difaaca kaxeeya dhulkii ka yimaadeen geeya tikre maxaan ugu daalaya ahad kama u bixin kolka anagu aqli baa ka kordhay halka la una xaristay odaga xirshaga la una xaristay aqli baa ka kordhay anagu ma galayno horaan soo aragnay horay waanu soo aragnay horay ma baasho soo aragnay Soomaali meel loo joogtaan waan salaamayaa salaam guud Layla Abdi waan ku salaamayaa
بلوين تعيسي ها صاحب وانكو سلامي سلام سر صاحب وانكو سلامي walaalaha yow intaasaan u soo galay waana mahadsan tihiin intay jecel iyo intay necba waxa weeyaan aad baan ni salaamayaa anigu waxaan u soo galay keliya in isku duubnida iyo wada tashi in la tashado iyo arrinka ninka walaalkaya fuad ayaan u soo galay iyo arrinka geeskaas ka socda geeska afrika gaar ahaan Ethiopia, Ardul Habash, waxa weeyaan waligeed lama moodayn in Ethiopia isku dhacayso intaas oo qoomiyadana ay ku nool yihiin. Yacni Afrikada kale qaar baa la yaaban. Iminka Kenya waxay u taqaanaa waa maamada ay u taqaanaa, maamada Afrika u taqaanaa. Wadamo kale la qabo. Kolka waxa weeyaan meeshii sidaa ahayd ee la lahaa waligeed ma burburayso. Waata maanta si kala socota waxa weeyaan anagu sidaan moodayna maaha waa siduu ilaahay mooday anagu sidaan moodayna maaha haddii aad soomaali nahayna godob badan wax badan baan tabanaa Ethiopia wax badan baa ka tabanaa hadday soomaali galbeed tahay hadday soomaali weyn tahay hadii ay tahay meel walba wax baan ka tabanaa waxa aan tabanaynana iyo dhibaatada ay tacadigaana waxa weeyaan xukuumadda Addis Ababa dhagahay naga fureysataa haddan Soomaalina waa marka runta la isku sheego ninka la soo doorto ee Soomaaliyeedna waxa weeyaan wuxuu waxa weeyaan waa shaqaale iyo shaqeynaya xukuumaddaasi ku xidhan yahay taliska Addis Ababa ku xirnaanaya far ma dhaqaajinayo hadduu far dhaqaajiyo far baa laga goynaya markaasu annaga iyuu na jabsanayaa annagu been noo sheegayaa huu haabu nagu abuurayaa waxaan jirin hadduu doono qabiiluu afka isku gelinayaa barnaamij isagu halkaa dhexdeeda ka sameeya mooyaane laakiin wax isagu intuu halkaa soo fadhiista ma odhanayo annagoo sidaasa oo Soomaali ah oo dowlad deegaana oo Ethiopia ka tirsan dhibaatadaasaan haysato dadkaas aan dhibaatada lagu hayaa maanta waxa saa dhacay de in naga yar khafiifiyo ayaan u baahanahay haba yaraatee ma jirto ma oranayo balka kale soo socdana waad arki doontaa in ilay waad aragtay Soomaahayn xataa xabashada uu ooyay markuu ma las geeriyo maxay ahayd uu haligmay uu ooyay qodbad weyn buu akhriyay waraaqad loo soo dhiibay sida loo aasayo sida loo waxayn doono sida respect loo siinayo qabrigiisa in dhowr cisho laga sii dul ooyo waa ninka ugu xumaa buu ahaayee isagu sheekadaas bilaabay hadda xabashadu waxa may odhan baroor diiq buu yidhi waa in 3 bilood lagu jiraa waa la fajacay de taasaanahay waa taa madaxdeennu ina agjar wuxuu yidhi cirka kasoo dhac baan ahay allah una xaristay walaalkii waa la dilay deeda laakiin wuxuu yidhi walaalkay baa la dilay cirka kasoo dhac baan ahay wuxuu yidhi waxaan ahay qof ilaahay soomaali u soo diray
halku ku dambeeyayna waad ogeydeen amxaaro wuxuu la xidhan baan ragnay dharkaygii dharkii wuxuu la sita wuxuu qaadhaan u diraya wuxuu ka naxaya wuxuu adisaabo ka soo buuxiyey maalin ku yimidaba ayaa adisaaba xabashadu soo degtay inaa agjar maalin ku yimid ayay xabashi iyo jigjiga qabsatay iminka jigjiga waa xabashi ka dharka maydho waa xabashi ka kabaha tolo waa xabashi ka dukaanka yarla waa xabashi ka muxuu ahaa xafiiska weyn haysta gibri meel walba ka haysta waa xabashi sirdoonku waa xabashi wax walba waa xabashi meel ay soomaali ay ka shaqayso ma jirto waa jigjiga oo taalladii saydkana ku taalo maxaa dir dhaba laga sheegaya marka waxaad moodaa in loo wada doortay itoobiya oo dhan inuu wada matelaad moodaa ma wadana mana wada matelo waxaa khuseeya danahan bas dowlad deegaankaa khuseeyay madax kalaa dhulkaa uu ka sheekeynayo dhulkaa uu ka sheekeynayo iyo bahardaar iyo muxuu ahaa jimi iyo dhulka oramada iyo dhulka xabashadu ka sheekeynaya isaga uma taalo madaxweyne gaaray leeyihiin oo madaxweynaha oramada la yidhaah waana kilal gaara kilalka afraad iyo kilalka yuu ka sheekeeyaa looma diran muxuu samaynayaa raalligelin buu bixinayaa oon annagu aan arkay oo in deeqeega hadda daaragti maaha kolkaa madaxdeennu waa taas balka kale lasoo doortana hadduu isagu xataa dhaco ama isbeddel uu yimaado ka kale yimaadana waad arki doontii maalinkuu soo cagadhigto wuxuu ku odhanayaa waxaanaa inan libaaxsan ka taabtay laakiin dhowr cisho kadib hoos baa loola hadlayaa aabaha isku duulin baa loodhanayaa afkaartayada dhagayso wixii aan annagu ku nidhaahna uun maqal hadda waa diiday halkii ina ile wallaahi beennii ma sheegay taasaa deenna haysata miyaana markaa waa dulmana weeyaan waa siduu horey malasu sheegay hadalka ku daahi maaye horey buu malasu sheegay wuxuu yidhi soomaali ha la daayo waayo dhulka iyagu male dhulku waa itoobiyaan laakiin dadku waa dad soomaaliyeed dhulkuse waa itoobiyaan dadkuna waa dad soomaaliya oo soo yimiday u qodbadeeyeyba cid ka jawaabtay ma jirin cid war waa sideeda meesha annagaa degan oo soomaali galbeed weeyaana tiri ma jirin kolkaa mashaakilaadkaasaana haysta hadalka ku daahay maayo yarka walaalkay ah ee scandinavianka jooga isaguna kolley waxaa malaha ma aqaano gabar walaashii iyo wax rabta ma aqaano wuxuu igu yidhi gabar walaashii aa rabto calanku war calanku waa calan ciise calanku waa calan ciise waana ku celcelineyna waana ku adkeyneyna kana xishooni mayno kana cabsooni mayno waxa weeyaan wiilka walaalka ee scandinavianka ee joogow waxa weeyaan waar dhallinyaradaa kuusoo diraysa waxaa doon tiim baad ka samaynaysaan dirac baad ka samayni wax walbaad ka samayni cirka la aad wakaa walaalayaal aad baan ii salaamaynaa meela loo joogtaan dadkayagaasaan usoo gallaa damiirku de nama siiyo iskama daawano uune waxa weeyaan dameer ma nihin waxaa la yidhi nin damqan waaye waxaa la waa duqoniimo nin darxumo arkaya damqan waaye wallaahi waa duqoniimo intaasaa na soo geliso markaan aragno wax dhulkeenni oo dhibaata ay ka jirto ayaan de isu soo tuurnaa gooraan soo fadhiisanay ma naqaano annagoo hadlayoon baa is aragno dee damiirkuna nama siino dameer ma nihi alxamdulillah maanta waxba igama maqno waan cunaa waan cabbaa maasha allah laakiin dadkaygaa markaan arko iyo sida loo galayo waa halka ninkii waa afka salax kaga dhegi taasaa walaalayaalna soo tuureysa oo afka naga soo gelinaysa telefoonada iyo laptopyadaas ee haddii la dharagsan yahay oo la nuurayo oo dadkeennu ay xor ay dhulkooga u yihiin oo dhulkooga ay xor u yihiin oo dhulkooga ay ilaashanayaan
oo ayagu iska war hayaan oo ururadu had iyo habeen ay saas kula hadlayaan oo ay dadku sida isku xiran yihiin integration jiro oo meel walba la iska war hayo oo la isgargaarayo oo la isgarab istaagayo oo dhaqankeenu sida had iyo habeen aan u socdo dambaba soo galeenba waxaaba ku mashquuli lahayn oo daawan lahayn maba soo galeenba danahayagaana waa iska waan wadan lahayn laakiin waxaad arkaysaa meel walba ay dhibaato taallo iyo dadkii oon hadlayn waxaan is idhahdaa war dadka maxaa haysta kolkaa waxa weeye kuma daahayo waana salaamayaa taasaadna soo geliso inaad taana ogaataan weyn waana salaamayaa odayadana ka daali mayno waan soo qabanaynaa arrinkaana waan ka sheekaysan doonaa walaalkay Faadi Yuusuf Cali asagana waxaan leeyahay jiro joog waxa weeyaan mar baad ka soo baxaysaa ilaahayna kuma xidhin bila aadan baa ku xidha shaqsi ilaahay casa wajalla baad haysataa wax kaa maqan ma jirto ilaahay qofka hadduu haysto waayo diin baa loo tashado diinkii wuxuu yidhi war anigu waxaas ilaahay muu ku jiru waxa intaa laga xawayaan ii tashanay muu ilaahay muu ku jiro may dee bas miirkiibs iska ka socda waa ka ilaahay karaameeye qolofta intaa leeg saaray ee yidhi cidba waxba kaama qaadasa berdan oo iska soco kolkaa waxa weyaan qof waliba ilaahay buu leeyahay kolkaa waxaan leenahay jiro joog aad baan ni salaamayaa salaamullah asalaamu calaykum waraxmatullaahi.